ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah ciidamadeenuna waxay nooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero shacabka reer Hargeysa waxaan doonayaa inaan u sheego war ummadii waxay wax noqotaa markay midaysan tahay markay gamcaysay haysato reer Hargeysa waa inay gamcaysay isu qabsadaan qarankooda nabadooda iyo horumarka magaaladooda ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliya Allah guuleeyo shacabkuna diyaar ha u noqdo inay ciidamadooda barbar istaagaan anigoo magaciina ku hadlaya reer Hargeysa waxaan qirayaa oo codkiina ku oranayaa Hargeysa waxay barbar taagan tahay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland ha noolaato waxaynu nahay qaran dadaalay qaran isagu isdhisay qaran ku faanaya wuxuu qabsaday qaran ciidamada maanta aynu garab taagannahay halkan ku aasaasay oo ka dhigay ciidamo wanaagsan oo qarankooda ilaaliya oo shacabkooda ilaashada ummadaha adduunkuna waxay wax ku yihiin ama qaran dhilibka uu ku taagan yahay ama udhaxaadka uu ku taagan yahay waa cududda ciidamada qaranka ee qarankaasi leeyahay waxaynu wax ku nahay ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen walaaladayada ciidamada qalabka sida ku jira waxaanu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel waxaanu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah ciidamadeennuna waxay nooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero haddaynu nahay dadka reer Soomaaliland adduunku wax badan inoo sheegan maayo ciidanka maanta aynu garab taagannahay wuxuu ilaahay ugu simay maalintii halkaa lagu aasaasayey ee ciidankii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee maxamed xaaji ibraahim ciigaal uu la wareegayey inaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee goobjooga u ahaa ciidamadaasi barta laga keenay markaad eegto waa ciidamo runtii cidda qarankan lahaa ay tahay inay ku faanto waxaanu ka mid nahay kuwa ku faanaya ciidamadooda waxaanu nahay kuwa ka filaya ciidamadooda wax fara badan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu ka filaynaa kasakow inay qarankan ilaaliyaan inay weliba sidoo kale adduunkana gacan ka geystaan oo ay mustaqbalka noqdaan kuwa ilaalinaya nabadda adduunka meeshii looga baahdaba shacabka reer Hargeysa waxaan doonayaa inaan u sheego war ummadii waxay wax noqotaa markay midaysan tahay markay gamcaysay haysato reer Hargeysa waa inay gamcaysay isu qabsadaan qarankooda nabadooda iyo horumarka magaaladooda waxaanan idinka filayaa sida magaaladiina idinka go'an tahay inaad u dhisantaan inaa u garab istaagtaan qarankiina iyo ciidankiina labadaba taasina waxay ku imanaysaa marka shacabka reer Soomaaliland ay noqdaan uliya diirkeed dad midaysan oo qaran wada leh oo isaqbalay oo isogol oo qarankooda ka ilaashanaya hantaaqada Soomaaliland ha guulaysato cududda shacabka ayay Soomaaliland ku guulaysanaysaa inaguna waxaynu nahay cududdaas iyo xooggaas aynu nahay maanta waxaa muujiseen inaad qarankiina iyo ciidamadiinaba barbar taagan tihiin kuwa leh ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ma laha shacab barbar taagan maantaynu farriin u dirnay farriin dhab baynu u dirnay in ciidamadeennu ay haystaan shacab wanaagsan oo jecel oo garbahooda taagan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland Allah ha guuleeyo shacabkuna diyaar ha u noqdo inay ciidamadooda barbar istaagaan Soomaaliland way guuleysanaysaa Soomaaliland waxay gaadhi doontaa guulo laga sheekeeyo horena way u guuleysatay guulo taariikhda gala iyo inay gaadhay wasalaamu calaykum masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban
121.